magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo musharax madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur. Waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada baydhabo ku soo dhoweeyay wafdiga uu hoggaaminayay musharax Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur. Xildhibaano, culimaaudiin, waxa garad, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada reer baydhabo. Soo dhoweyn kadib musharax Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur ayaa shacabku waxa uu kula hadlay goob fagaare ah, asaga oo sheegay inuu aqbalay codsigii ugu yimid shacabka reer Koonfur Galbeed, kaas oo uu ahaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida wanaagsan oo diirran oo nahaniin dhowaay oo magaaladaas nahaniin ka dhowaay yasiinku mahadnaqaan ma dhahor. Insha Allah Taala kulankaas ku wiin inuu ka kulugna iyo rajeeyana maysiin sheegay dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed meel buunay roogen oo sub badan iyo nahaniin jeedi osagaas oo haayi inuunay hanis rashaxna imaarada ama mas'uuliyadda Koonfur Galbeed may basiin sheegay in aan siinku aqbali waana tartamo doon insha Allah Taala. Waxa sidoo kale imaashaha Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur maanta soo dhaweeyay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale musharax Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur uu kula hadlay mudanayaasha baarlamaanka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Hotel Gurow oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo, asaga oo sheegay in uu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasna ay tahay codsi ugu yimid shacabka reer Koonfur Galbeed. Intaasi waxaa dhigay farxaday inaan halka nagadii deegaankaas subax oo wanaagsan oo sharaf leh aan nahay ka qabaa. Mayaan mahad nagay mar la maadi marsid ahadba dadweynaha oo runtii magaalada ha ku baahi oo si fayl ahaan in dhowaay mayku cudur daafaday in aan hala lobaay oo magaalada hala dhaxmara iyaga fayl ahaydi laakiin oogaa riga ammaanka iyo ma aragnay qaabkii hore wadan dejiyay iyo ka gaaray hadda ku faan la geliye insha Allah Taala ka dhaxmo walaalka fursadtan ku badan oo iga boomuna kala hadalna in Ilaahay subhanahu wa ta'ala nasiyo rajeeyaan sida la sheegay dareerka uu ka dareerna kaasu wal badan iyo dadka mayba ana waxtarahan la la wasday meelaha fudud la dhigay ugaasi ila hadalena dhalinyar ila hadalena gabdho ila hadalena dadka hasra shaxaw in aad ka darsanto la fade iyo eedeen. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa aad u soo dhaweeyay imaashaha Sheikh Mukhtar Robow iyo inuu ka mid ahaado musharaxiinta soo gaaray magaalada Baydhabo. Musharax maay falaa weeyso minni magaalada dadsoo oo wax ku daradeen adeega dadkii oo tiroo yaalaha fadhay dadka ku dhigtay taas ka jeedada kama riteela maay fiin salaalay anad diisoo waxa ka dambo beda ah ka madax salaala aan baahin waan weeydo sabab inta hadal masan suruugna masan suruumi arhaal kelin kaalin gelin oo ka eeden musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya mudano Mukhtar Robow Mansuur oo degmada Diinsoor oo laga af laga dashay oo hadalo uno kaalankaagu oo saga beeday degmada Diinsoor degmada Diinsoor shanta degma Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Baykuus oo ka tirsanta degmooyinka ka wali qaba waa degmada Diinsoor qabta
dibki dagmooyinka ka ogolaano qabta dheefti dagmooyinka ka ogolaano qabta musharaxiintii hore u soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa wax badan maanta waxa ay ahayd mid ka duwan soo dhaweynta Sheikh Muqtar Robo Ali Abu Mansur ee maanta looga sameeyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku waa koonfur galbeed Soomaaliya taasna waxa ay ahayd mid dhammaan shacabka reer Baydhabo ay u heelanayeen in uu Sheikh Muqtar Robo Ali Abu Mansur asaga oo ka mid ah musharaxiinta maamulka koonfur galbeed uu soo gaaro magaalada Baydhabo maalmaha fudud ugu soo haya ayaa la filaya in uu xaflad uu ku shaacinayo musharaxnimadiis uu ka qabto Sheikh Muqtar Robo Ali Abu Mansur magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku waa maamulka koonfur galbeed maadaama uu aqbalay codsigii ugu yimid shacabka reer koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo Janaay